بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى ولا ليال وحن سوينا إن يبل قفك وري صوق لي وجهي ذا. إن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصومالية من الوربان شكتا والسلامية عذر دار يربان سميني أيها الدايا وحن سوق رئينا تدبذ سوق لدونه حد أنا وحن أمالين يا تدبذ إشان إلا باتن بين نوته دقيق ومركا حوقابا صوت داهاي مركا إغار علي هذا إن بإذن الله كريم صومالية السيدي آد إيغا براتينو أن إن شاء الله تعالى مرمر أن إذن لما ركت هل جري أين ربع عاو إذن لحدله een arintan caawa ka hadlayna waxa weeyaan walaalyaal waa arin ku saabsan een qaranimadeena Soomaalinimadeena iyo magaalada xadeena ama magaalada Muqdisho sida ay maaragtay een iyo qaranimadeena een xiriirka ka dhaxeeya iyo waxaan rabaa inaan caawa dadka la wadaago fikrad ah magaalada Muqdisho oo Soomaali hadaan nahay waligeen magaalada madax noo ahayd een miya caqabad nagu noqotay dhibaatooyinka ka socda in qaranimadeena ay hore u socon weydo iyo Soomaalinimadeena mise dhibaato kale ayaa jirta hadaan Soomaali nahay oo anaga wali nadaba taagan waxaan anigu caawa sheekada aan rabaa inaan idinku sheekeyo waxay tahay een waxaan rajayn doonaa wax yar oo hor dhacan ka bilaabaya intaanan hadalkayga furin umada Soomaaliyeed oo walaalahay oo halkan iga dhageysan doonta insha Allah taala idin u fasirannin sida maaragtay buildiga xun ama fikrada xun isla markiiba aan maskaxda ka helno oo aanka aan ku nahay oo ahde inaan isla markiiba aan u turjubanno waxa markay qofka muwaadalka Soomaaliyeed markuu rabo inuu dalkiisa uu waxtar hadal iyo maar soo dhawaada walaalayaal soo dhawaada insha Allah taala kulligiin waan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dadka hadda soo galow marka waxaan rabaa caawa inaan u magciisiyo walaalayaal ma waan la soo gaarin ma waynan nala muhiimsanayn weeye tobigeygu caawa in magaalada Muqdisho ma waysan qurux badnayn inaanu marka ka bedelno inaynu noqoto magaalo madax. Anoo insha Allah tacaala sababaha ay igula noqotay fikirkaas anoo sheegi doona iyo in aanan maaragtay waqti nagu socdo oo waqtiga iyaga uu hadda 30 sano marayo iyo Soomaaliya inaan fursad muhiim ah haysano oo aan haysano dowlad wanaagsan oo shaqeynaysa iyo maaragtay shacabkii oo maanta ay tahay waqtigii loo baahnaa shacabka in laga faa'iideysto wadnihiisa iyo qalbigiisa 30 sano oo uu dagaalku socday. Runtii qof walba aqli leh maanta Soomaaliyeed uu garanayaa inaysan jirin waqti shacabka Soomaaliyeed uu ka niyad fiican yahay runtii maanta. Marka caqabadan hortaagan maxay tahay? Aniga fikrad caawa waxa iila muuqata waxa weeyaan gogol baan rabaa inaan macnaha dadka Soomaaliyeed baan rabaa fikradayda inaan la qaybsado. Fikrad waxa ii muuqatay markaan meelo badan fiiriyey muddo badanna uu dhibaatadayadu ay socotay. Fikir waxa ii soo baxay ah magaalada Muqdisho waqtigan xaadirka ah in laga bedelo, waa ku salaamaya Cabdi Urur inaad soo dhawow, magaalada Muqdisho waqtigan xaadirka ah in laga bedelo magaalo madaxda Soomaaliyeed. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxay tahay walaalayaal oo cad waxay tahay magaalada Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya, kama ay dhicin xilli Soomaalidu ay magaalo madax kale hore uma soo yeelan mana laga bedelin 30 sano walaalayaal oo dhibaatadu haysatayna meesha aan ka dhutinayno ama hadday Al-Shabaab tahay ama hadday dowladdii tahay ama hadday yihiin dad dana gaara wata ilaa dowladdiidka dad baan dowladda u diidaya. Runtii dad baa dowladda waxay u diidayaan, aan qabiil u diidayn, laakiin u diidaya ila ayaga dana gaara wata oo ama dhaqaalaha ahaato ama hanti dad leeyahay oo haysataan ay haystaan ha ahaadaan ama ila gaara oo iyaga u socda ha ahaadaan, kuwaasoo aan qabiil lahayn oo iyagu macnaha dantoodaas gaar raba inay socoto,
fikirkoodna uu noqday haday meeshaani dawladdu timaado ama wax kala soconaya ay yimaadaan. Wa alaykum assalaam walaalaha dunida dhiblaawo soo dhow abaayo. Fikirkooduna uu noqday meesha tani haday dawladdu timaado waxba noo kala soconayaan. Marka weligaa waa inaan xagga qarax dhignaa oo xagga qarax dhignaa oo dawlad walba oo timaadona aan sabataash ula taagnaana. Kuwa waa kuwaas walaalayaal waxayna ku dhex jiraan magaalo madaxda. Kuwana walaalayaal waa kuwa Al-Shabaabaho dee iyagu sooba cadaystay oo kuwaasi waxa weeyaan walaalayaal. Uma raadinayno reason, qabiilna ma leh, qabiil walbay leeyihiin. Al-Shabaab waxa weeyaan waa cadowga Soomaaliyeed oo ugu horeeya oo adduunka Ilaahay maanta ay Soomaaliya leedahay ka dhaqaaqi weyday. Iyaguna walaal waxay mar walba dhibaatada ka ridaan oo Soomaali uga faa'iidaystaan burburkeeda waa magaalo madaxda weeyaan. Dhibaato kale magaalo madaxda ka jirta, shacabkii nadiifka ahaa ee qaranimadii rabay, ee nabaddii rabay, ee wanaagii rabay, ee walaalayaal shalay madaxweynaha maanta noo taliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida taariikhdu ay dhigayso oo xaqiiqada ah magaalada magaalo madaxda noo ah ee xamar shacabka jooga uu doortay, waxay ka socon lahaayeen dad dowlad diiday ka soconaada. Marka waxa weeyaan waa cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Marka walaal dadbaa waxay nagu wadaan gow iyo gish male arrintaani. Waxa weeyaan uma dulqaadan karno 30 sano maraysaa. Walaalayaal, uma aan dulqaadan karna maalin walba dowladdu markay kor u kacdo oo farxaddaad ogeyd iyo reynreyntaan ogeyn iyo Soomaalinimadaan ogeyn iyo wanaagaan ogeyn intay soo martay in maalin walba qarax la dhigo uma dulqaadan karno. Marka fikraddan aniga maxay iila muuqataa in xamar laga bedelo magaalo madaxda? Sababtan u irina maxay tahay? Dadba isweydiin doonan, waxay isdhihi doonan hinda maxay ka wadaa magaalo madaxda halaga bedelo? Sababtu waxay tahay dowlad waxay ku shaqaysaa walaalayaal meel oo instructionka dowladda ama institutionka dowladdu uu ku hirgeli karaa walaal meel nabadgelya ka jirto. Magaaladii madaxdii Soomaaliyeedna waxay noqotay meel nabadgelyadeedii cub iyo cir ay tahoo sidaa ay tahoo 2 bilood markii la nastaba maalin. Waana ujeedada ugu muhiimsan oo ay leeyihiin cadowgu, inaan macnaha aan la helin wax istaabiila, inaan la helin saysan dowladda u socon. Ujeedada kale oo walaal la leeyahay waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeed uu la leeyahay waxay tahay 4 sano oo kastaba inay nooga dhammaato, 4 sano kastaba inay nooga dhammaato annagoo ku jirna xarash iyo madax. Oo maalinba qarax ma aragtay meel ka dhacay isbitaalada lagu booqanayo, oo maalinba meel la tagayo baa waxa dhammaanaya 4 sano oo loogu talagalay oo la rabay waddanku inuu u gudbo istaajiyo ama tallaabooyinkii la rabay ah oo dowladnimadii iyo madaxweynihii markaa yimid uu cadaysto. Walaal magaalada madaxdii xamar, markaan runta isu sheegna Soomaaliyeey, magaalo madaxda xamar waa ku socon lacda. Taa waxa kaloo dheer, taa waxa kaloo dheer waxa weeyaan shacabkii qaarkood magaalo madaxda xamar ku jiray ama ha u dhashaan amaba dee qaar qabtii ka bacdi intay yimaadeen ba waxaba laga yaabaaba xamarba inaysan hanti ku lahayn. Maantana ku andacoonaya xamar waa inay heshaan masaa'ibka ay lahayd. Horaan waxaan u sheegay program aan soo duubay oo aan iri xamar waxba kama maqna. Xaqiiqatan markii loo hadlo heykel iyo sharaf dowladnimo ka weyn ma jiraan, intiina way haysataa. Waxaan u malaynayaa inay dadka qaar u baahi qabaan ama ujeedadoodu ay tahay in xamar loogu yeero banaadirlaan. Runtii anigu waa waxaan leeyahay waa wax dadka caqliga leh in laga faano ama laga maaragta cararo ay tahay. Sababtu waxay tahay Hebelaan iyo Hebelaan iyo Hebelaan iyo Hebelaan ujeedada ay Soomaaliya ula baxday oo na kala qaybisay waad garanayseen walaal. Colaad bay ahayd, dowladdii duntay ahayd, dhibaato Soomaalida ku qasabtay inay Hebelaayaan intay la baxdo ay iyagu dowlad goboleed samaystaan si ay ammaankooda iyo nolol maalmeedkooda ay u sugaan ayay ahayd. Laakiin dadka qaar baa waxay moodaa inay u fasirteen Hebelaan iyo Hebelaan iyo Hebelaan inay tahay karaamo dheeri ah ama dadnimo dheeri ah. Runtii ma aha, Soomaalina waxay u tahay dhabarjab. Marka dad waxaa jira Soomaaliyeed, runta markaan idiin sheego awooddii iyo karaamadii iyo sharaftii iyo quwaddii iyo dhaqaalihii Soomaaliya maanta ay haysatay waxay taallaa magaalada Muqdisho. Dad baan waxaan arkay Facebook intay soo istaagaan, soo dhowow calaykum asalaam Faadma in la yare. Dad baan waxaan arkayay intay soo galeen Facebook dhahaya
magaalada madax xamar canshuur laga qaadimayo degada budland canshuurta halaga keeno midda jubbaland canshuurta halaga keeno walaalayaal waxbaan idiin sheegayaa xamar waxa yaalla heykalkii dowladnimo xamar waxa yaalla dhaqaalihii dowladda waxa yaalla xamar wax alliyaala iyo wixii mucaawimo ah oo lagu soo bixiyo magaca soomaaliyeed waxay yaallaan xamar gobolada kale ama dowlad goboleedyada kaleeto oo farcanada ah waxba lama geeyo xaqiiqatan markaan idin sheego runta askariga ka shaqaynaya jubbaland mushaharka waxaa laga siiyaa degada jubbaland ee canshuurta laga qaado okay kan xamar jooga oo haysta walaalayaal dowladda dhaqaalaheedu uu ag yaallo mucaawimadii la keena ee ag taallo wax alliyaalihii wixii soomaalida lagu caawiya ee ag yaallaan markuu yidhaahdo canshuurta kale oo jubbaland ka soo baxdana halkan hala iigu keeno waa yahay askariga marka jubbaland ama hiiraan ama maxay aheetoonay galmudug ama budland u shaqaynaya oo nabadda shacabka soomaaliyeed halkaa jooga sugaya muxuu mushaha u qaadanayaa weye su-aashu marka waxa weeyaan dad baa waxay u qaateen qarannimadii iyo soomaalinimadii oo dhan inay kusoo ururtay cub iyo cirta ka socota magaalo madaxdaas ee soomaaliyeed waana ku daalnay 30 sanayna socotaa dad iyo dalna waa ku baaba-ay waxa kaleeto walaalayaal tusaale noo ah shacbi kale oo soomaaliyeed oo maaragtay ka baxsan magaalo madaxda soomaaliyeed sida ay u hamuun qabaan oo qarannimada ugu hamuun qabaan waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey markaas uu yidhi ninkii kan la sii wado walaalayaal booqashadii madaxweynaha dib u fiiriya xaqiiqatan booqashadii madaxweynaha dib u fiiriya waxaana dib u fiirisaan shacabkii ka bilaabanayay ilaa galmudug oo ku ekaa ilaa iyo bari salkiisa dambe wixii ka muuqday iyagoo aan waxba la siin xaqiiqatan miisaaniyad aan la siinin shacabkaasi waxa weeyaan soomaaliyeed balcad markii laga bilaabo ilaa iyo waqooyi xaggana laga bilaabo afgooyi ilaa cirifka ugu dambeeya oo soomaaliya ee libooya soomaaliya ah walaalayaal miisaaniyad shacabkaa soomaaliyeed la siiya male wax walba sidii maaragtay cunug hooyadii wacalaykum assalaam nasiib wax walba sidii cunug hooyadii maaragtay intay caanaha iyadoo baahan ay iska afqabato loogu habayo ayaa miisaaniyaddii dowladda iyo awooddii dowladda iyo jiritaankii oo dhan wuxuu galay magaalada waxaa marka shacabkaa laga kari la-yahay walaalayaal anugu ma garanayo dadka dowlad diidka ah ee ku jira xamar ma aha dadka dhan waa horaan idinku soo sheego waxaan idin iri dadkii dowladda doortay xamar bay ka yimaadeen laakiin dadka dowlad diidka ah ee xamar ku jira ee shacabiga xamar ku jiraana uu og yahay inaysan rabin dowladdu inay socoto qaarkoodna ayba la cad yihiino meelaha ay la taagan yihiino ayba leeyihiin wax kala soconayaa ma jiraan saanay arrin ku dhammaanaysaa waxa qaraxyada loo dhigayaana waxa weeyaan waa siaysan dowladdu u socon marka in magaalo madaxda laga bedelo walaalayaal soomaalida wax garanaysa iyo soomaalida maaragtay wadaniyiinta ah iyo dadka soomaaliyeed oo caqliga u saaxiiba waa inay miisaamaan 30 sano ayaa mar dhow afka aan ka jarnay walaalayaal ma ku dari karnaa in kale waa maya tusaalan idiin soo qaadanayaaye waddanka la yidhaahda nigeria wixii ka horreeya 1991 magaalada lagos la dhahaa waxay u ahayd magaalo madax waa laga bedelay wixii 1991 ka dambeysana abuja u ahoo waa garanaysaan hadda meel walba waa ka dhacdaa waddan walba bay ka dhacdaa in magaalo madax la bedelo oo magaalo kale laga dhigo anigu waxaan qabaa marka oo dadka soomaaliyeed aan u soo jeedinayaa walaalayaal sheekadu hadday noqoto cub iyo cir hadday noqoto cub iyo cir waxba kuma hagaagayaan waxaa dadka dowlad diidka ah oo xamar ku jira oo markoodna sheeganayaan al-shabaab marna maxay aheetoonay magacay rabaanba ha sheegtaane xamar ku jira oo dowladda maalin walba u degaya ajante hor leh oo socda oo qarannimadii soomaaliyeed ay u diidan yihiin inay horay u socoto waxa weeyaan waxa weeyaan qaar baa waxay kuleeyihiin hana la siiyo soomaaha anigu waxaan qabaa inay magaalooyinka kale iyo dadka kale oo soomaaliyeed oo diyaar u ah soomaalinimada iyo inay qaabilaan magaalo madax inay intay noqdaan
magacan hebel laan la dhaho oo hadda kuwa kani ay leeyihiin annaga ha nala siiyo ayagaa arki doona karaamad darada uu leeyahay in loo bixiyo banaadirlan maanta iyadoo xamar la yiraahdo oo hooyadii soomaaliyeeda oo sharaftii soomaaliyeed iyo maalkii soomaaliyeed iyo taariikhdii soomaaliyeed ay taallo in maanta la yiraahdo maxay aheetoona xamar hala siiyo xuquuqdeeda hala siiyo xamar halala sima budland xamar halala sima jubbaland xamar halala sima galmudug war walaalayaal run baan idiin sheegayaa soo socda jawhar balcad ka soo bilaab waxa weeyaan nimanka la yiraahdo soomaaliyeed oo walaalaheena ah hirshabeelle waxba looma dhisin waxba uma dhisna waxba uma hagaagsana shacab masaakiin oo soomaaliyeed baa jooga ku soo socda hore usoo socda walaalayaal soo gal galmudug soo gal ya waanu arkayna madaxweynuhu markuu tagayeen oo dadweynuhu ay banaanka safnaayeen oo banaanka kusoo dhaweynayeen ilaahay markaan ka baqno shacab soomaaliyeedo sida xamar loo dhisayo jidadka loogu dhisayo karaamada uga muuqato anigu ma garanayo wax lagu qancinayo dadkaasi ma ay haystaan dadka puntland iyo dhinaca soomaaliyeed soo gaar waa dad iyagu xoogooda iyo muruqooda 30 sano oo burbur ku jiray hantidoodii bay wax ku samaysteen horay usoo soco gadaal usii duro dad walaalaheen oo waxa jira la yiraahda khaatumo iyo maakhir walaalayaal dee walaalaha waqooyi waxayba dhaheen anagu soomaaliya kama tirsanin marka maba doonaya dee maadaama ay dhaheen soomaaliya kama tirsanin tusaalahana aniga hadda iyagu kuma soo darayo aniga ahaan waa igala tirsan yihiin soomaaliya laakiin iyagaa yiri soomaaliya kama tirsanin walaalayaal khaatumo iyo maakhir 24 sac shacabka soomaaliyeed ku nool calanka buluugga ay huwan yihiin cidi wax ma siiso askar looma samaynin maxay aheetoonay shacabka khaatumo iyo maakhir labadaba degan walaalayaal dhul looma dhisin jid looma dhisin wax lama siin 24 sacna qarannimada soomaaliyeed ay u taagan yihiin walaalayaal marka shacabkii soomaaliyeed ee xamar ku jiray ee haddii isbitaal la dhisayo iyaga loo dhisayey oo haddii jid la dhisayo iyaga loo dhisayey oo walaalayaal haddii maxay aheetoonay mucaawimo la keenayo iyaga la siinayey oo walaal cashuurtii iyo miisaaniyaddii dowladda iyaga gacanta ku haystay wacalaykum asalaam faadima axmed oo walaalayaal wax walba iyaga saa loola hortaagnaa haddaysan qanacsanayn oo 24 sac dowladdii ay durayaan maxaan marka ku qancin karnaa weeye marka waxaan idiin leeyahay waqtigan waxa la soo gaaray waqtigii xamar laga bedeli lahaa magaalo madaxda oo loo geyn lahaa meel kale oo soomaaliyeed la geyn lahaa waxa weeyaan si ay u fahmaan shacabiga ku nool muqdisho karaamadii iyo sharaftii ay magaalada xamar lahayd iyo waxa ay tabanayaan iyagoo waxba ka maqnayn oo sabursi ah runta markaan idiin sheego ninka maanta xamar jooga markuu leeyahay hala ii keeno canshuurta laga keenay degada heblaayo laga keenay waa sabursi sababtu waxay tahay heblaayada uu sheegayo shacab soomaaliyeed baa ku nool meel kale waxba kama soo galaan xoogaaga canshuurta ah baa waddankaasoo dhan lagu hagaa meeshaasoo dhan lagu hagaa xaqiiqatan waa taa marka midii hala ii keeno markuu leeyahay ama tayada bixin mayo dee waxa weeyaan wuxuu cadaystay muwaadilkaa soomaaliyeed marka inuusan soomaali kale shaqo ku lahayn qarannimada iyo walaal wadaniyadana waa la wada leeyahay dhulka soomaaliyeedna ummadda waa u dhexeeya 30 sanana walaalayaal waanu ku daalnay cubtaan iyo cirtaan waa lagu daalay dowladda institutionkii iyo habkii ay waday oo nidaamka lahaa oo aanu u jeednay miro dhalkiisii oo meel walba ay u gashay oo ilaa liibiya maanta waxtarkeeda uu ka muuqdo oo weli ma ay dhicin dadkeenna dhibaataysan oo jooga liibiya in loo tago meel walba ay dowladdii gaartay waxtarkeedii walaalayaal maxaanu marka maxaa la samaynayaa marka ma nagayaa soomaali haddaan nahay dhibaatada xamar ka socota qaraxyada xamar ka socda anigu al-shabaab ma dhahayo sababtu waxay tahay al-shabaab waxa dowladiidka al-shabaab al-shabaab maxay kaloo tahay waxba al-shabaab kale ma jirto al-shabaab haddaa maqashaan waa dadka dowladiidka al-shabaabna xamar bay ku dhex jirtaa dowladiidku xamar bay ku dhex jiraa marka maxaa annaga marka ma faral baa ma kutubka ay ku soo degtay ma walaalayaal ma faral baa marka xamar inay magaalo madax ahaato haddii munaasibadii magaalo madaxda laga rabay iyo nabadgelyadii magaalo madaxda laga rabay haddii la waayey ma loo xayirnaanayo ee weligeedma waxa la leeyahay xamar baa magaalo madax ahaanaysa mideeda kale ma waxaan ku jiraynaa 24 sac laka jecli lugga jecli
ما وحن كتير إن مقال ما تهدنا اللي قاعد مايو إن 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 ملك أنا وحلا طري مايو دولة دينا صعم ما يسو جونا ملك جيشنا ملك أفرت بين جهان بمبان دقيا مدحوين أنا وحمة أقولي خيس الوسارة مرحبه وسير هذا الحديث لقى قاعد وقعد على ميا خيس الوسارة قال يكون تاجن قال يكون مدمودسة مدحوينه قال حيسته ما هي وح مركب مركب ما مقدشة معناها مقدشة مركب أنا ما كنت كأنه لو جسوا دتشي إيه مركب مدحوين ما قال ما رح صومالي أم قطه ولا عليال أنت وح جرت كان الله ليا أنت قبي على دك فكر يسوء ااا ده واسكن قعنا وهورك الأفس رندون طاير يقطعنا لكن حقيقة ده شو شيء جينا أنا وحن كهلا وحيابها الصومالي بربلنا ده الصومالي هذا نهيستان كهلينا بربلنا كنا هيستان ما أنت رنت ما كان إديش وح ويان شعبي النظيف كها وقرني مدربي ودولني مدربي ومدحوينا هالضغط وحمر كتري وح هرتاجن دولة ديت بهرتاجن instruction كي institution كي دولة وحو كسرن لقيه دولة ديت بكسرن لقيه أنتي إن مقدشة وحي أم نقطة وفيس ده مركب مجال ما رح معها مقدشة وفيس بين نقطة كنت مركان إدين شيوه لفيس كاس مركب كم تشيل كرنا لفيس كم تشيل كرنا ولا عليها كنت إدين شيوه جيا نيجيريا يوضع مبضن ولا قاعدي ولا جبت دلي مجال كلا لجي إلا حدنا واسع طه ده حمر مركب الفيس بينه قط الفيس إنه كم تشيل كرت الصومالي قرن كصومالي دوا بدينها صومالي وا بدن تحي ومضة تاني لو ما حير ما انكره مالي والبا وح الله يا لا يا وح حبان اللي ما يقال ولا لي الله ما أنا هلا يدك ونكسر ما هلايو دتك الدولة ده تاجر سنة ما هلايو ومضة دولة ديت كأهل هلايو وح الله يا لا وح حبان اللي ما يقال وح حبان جو ماله قش ماله هلك سهل لو تجنادو مدح وينه كست عشر سنة هي ماذا أنا لقطة عن ساعة وولاقة ما كان سيدا لقطة وولاقة يعني هذا عن كبح ومدح وينه وقت جيس هذا ماذا متكل هي ماذا هوش ماشي هكسع ط وحوي ودكع دكع دم سلكو بيعرف بيجري هوش شعوان ماتي أنا وح عن قبعة فكرة أهان شخص مواد الصوماليات بعنهم حمر إذا إجا محيكتو أنا كل شيء أنا وحق صوبرتي أنا أكو كري لكن وحوي أنا وقت جن حاضر كأ هيكل كم مدح إن مجال مدحني مذا وإن حمر اللي قبل دلأ أول جاي عمل قلق الصوماليات dad waxa jira soomaaliyeed oo meel walba jooga oo diyaar u ah inay intay magaalo madax noqdaan hebelankan iska tiraan magaalo madax noqdaan qaranka soomaaliyeed nabadgelyadiisana la sugo dadka hadii kale oo walaalayaal arinta ay socon weydo shacabiga ku jira soomaaliyeed oo muwaadiniinta waa inay dawladda garab siiyaan oo walaal dadkan wada sabataashka iyo dadkan danaha gaar kale oo ay ku dhix jira oo la dhashay oo gabar haday tahay qaba oo reer family haduu yahay ay dhaleen waa in iska qabtaan dadkaas waa in la iska qabtaa waa in magaalo madaxda nabadeeda la sugaa walaalayaal waxa weeye xarigjiid weeye xarigjiid lama ciyaari karo sadon saran xarigjiid ciyaarayni sidaasan anigu fikradaydu sidaasan qabaa mideeda kale to waqtigi walaalayaal waxaan aad iyo aad mararka qaar kood uga qiirowdaa waxa weeyaan dadka dhahay xamar saanay tahay xamar xaqeeda lama siin xamar waxeeda lama siin subhanallah runtaan idin sheegayaa dawladdii Soomaaliyeed waxa soo haystay oo soo maamulayay nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed Allah u naxariistay oo Maxamed Siyaad la yiraahdo dadka qabyaalada ka fakaraya oo maskaxdoodu ay qabyaalada ku jirto tusaale yar baan idin siinayaa madaxweynayaasha hadda markaan fiirino Kenya soo maray tusaale aan idin siinayaa Kenya waqti anigu waxaan soo maray oo aan soo joogay sanad nin la yiraahdo Moy u haystay magaalada uu mooy ka soo jeedo waxaan u maleeynaa Eldorado inay tahay oo familkiisu degan chana yar buu ka sameeyay oo qurxiyay oo beero iyo waxa uu horumariyay ninka hadda haysto oo uhuri la dhaho meelaha ay ku kuuyadu degan oo ay ka mid tahay Naikuri ya Yumi waxaan u maleeynaa inay magaalooyinkaas ay degan nimanka la yiraahdo ku kuuyadu waa magaalooyin aad u qurux badan oo u diyaarsaday mustaqbalka inuu sameysto ماشي أكونون أنا خا. ورسومالي إذن كان إذن كهدي كان يجاي. ده كقبيلة ده كفكر يوم. محمد سياد بره. لبادي جبل أو يسوي كسوة كذي. لبادي مجال أو يسوي كسوة كذي. جدو يو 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 عبد واق. واللبادا مل أو ما أنت سومالي أو باب أحسن. ومركم خنط إذن شيو. وأن إلهي كبقيه. لبادا مل أو أن فسيلة تجلحين. أو باب أحسن. أو أن بيها في عنحين. أو أن بسمها لحين. oo aan waxba lahayn
بمحمس يد بركة تجي مواد الحلال أو أفريكانا أو صوماليا أيوها لكن صوماليا هذا أمقر سنين ما أنفهن سنين وحان ربنا لما يقان أدونك حدو يا هاي مواد القبيل يو قرن كشقية ولا ليال ما لها وكسو جيد أوريجينال بسموها ما أنت أنا وحان وحين نقول هاي تسيدا ودم هذا قار ماشي وكسو جيد مال مقطع وما علينا نقول هاي صوماليا وحبنا ما وحبنا ما وحنا قنعين كرا ما تشيرن أدونك ولا ليال وقت لسه سبي تشير وين ما أنت دولاد دعنا الشقي سقو هري وسقطها الله أقولها دادك صوماليات أو ولا على حياة أو مقدشة جوغة أو أفر يلا باتك سعو ليبا كوا قربها جوغة أو قدرن أفر يلا باتك سعو انتي سوء استاقان تلفشنا دا حياة حقوق دا حمر هنرسيو حمر عشورتا دا لما بحين كرو هبل عشورتا دا هنا لو كانو بنادر لان وإن لدها ورع دابا مكتبت دي صومالي إيما قالوا مدحني مدي إيه شرفتي صومالي هايستا محابا كفل إيسا هبل لان إن لغلوه marka walaalayaal sidaasa anigu aan aan in arrinkaasan idin soo jeedina wax shabaab la yiraahdaan ma jiraan wax shabaab la dhaho meeshan kama socdaan dawlad diib ba ka socda waxa ka socda walaalayaal cub iyo cir ba ka socota waxa ka socota walaalayaal hilibkaano ama ku curay ama ku ciideeyay waxa ka socota in loogu talagalay dawladdu siday sida wax ugu celcelinayso in waqtigaadu dhamaado ka bacdina hadana fawdo kale iyo mid kale oo dana laga fushan karo u yimaado chaaniskan maanta aan haysano in oo Soomaaliya oo dawladdan maanta Soomaaliya joogta waa chaaniska ugu muhiimsan ee umada Soomaaliyeed ee hesha oo Ilaahay nasiibka u siiyay waa inaan dawladda la shaqeynaa nabadgelyada magaalada madaxda meel kale oo problem ka jira ma jiraan meel kale oo dib ka taagan yahay male shacabki aad ogeydo subaxii ilaa habeenkii saa ugu tagnaa madaxweynaha dhulalka kala jooga balcad laga bilaabo ilaa meel walba la gaarsiiyo meel walba shacab Soomaaliyeed oo saaheegan u ahba jooga walaalayaal ciyaartu meesha ay ka qoronsan tahay jardu meesha ay ka qoronsan tahay waa magaalada Muqdisho walaalayaal magaalada Muqdisho waxa la soo gaaray waqtigii la bedeli lahaa dadka Muqdisho jooga oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qaranimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed rajada kala hoow waa inaad ogolaataan magaalada in laga wareejiyo magaalada madaxda hadii kale waa inaad iska qabataan dadka idinku dhex jira sababtu waxay tahay dadka wax qarxinaya ama dadka dawladnimada ka soo horjeeda waa dad ku dhex jira meesha 30 sano dhamaatay mideeda kale Soomaali meel ay u ciirsata male waa kuwan ee ku qurbaha joogay awlaadayadii waa dhamaatay qaar xabsi ay ku jiraan qaar iyagii baaba la dilayaayo maalin walba dilka iyo qaraxa ka socda Soomaaliya mid la mid ah jidadka lagu tooganaya meel walba weygan kaliya la soo dhaafay meeqa wiil oo Soomaaliya la dilay oo Ingiriiska lagu dilay oo Kanada lagu dilay oo meel walba lagu dilay walaalayaal marka Soomaaliya waxay u baahan tahay inay waddanka dib ugu noqoto Soomaali haddaan nahay waxaan u baahanahay inaan waddanka yaga ku noqono waxaan u baahanahay inaan daba iyo cirb yeelano chaaniska waxa naga hortaagan Muqdisho Muqdisho waa in laga saxaa barta ay meesha ku qoronsan tihiin waa halka 30 sano ka bacdi Soomaali inta ma qaadi karto walaalayaal gartaasan Soomaali caawo u dhiga waa gar waa idin la garamaya gartaasan idin keenay waxaan idin keenay dadka maskaxda iyo caqliga iyo Soomaalinimada iyo qaranimada iyo islaamnimada u ah in saaxiibka u ahow garta qaada meesha walaalayaal waxaan ila tahay inay tahay waqtigii meesha la bedeli lahaa saasan idiin soo jeedinaya insha allah tacaala wixii kaleeto fikrada runtii anigu waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka soomaaliyeed inuu fikradaas intuu ka shaqeeyo waqtigii meesha laga bedeli lahaa magaalo madaxda si ay dawladdu u socoto in la gaaray inay dadka baarlamaanka soomaaliya maanta u fadhiyo oo soomaali matala inay hawsha ka shaqeeyaan shacabkuna inuu ku qanacsanaado isbeddelka Soomaaliya ku yimid looxo nala uguma qorin ee kutubna nooguma soo degin inay Muqdisho weligeed magaalo madax ahaato oo waddanku halkaa ka baaba'sanaado annaguna aan iska fiirsanno oo si ugu hognaano oo hadba maaragta qarax baa dhacay alla maanta maxaa baaba'ay 100 qof baa la dilay 100 qof baa dhintay kuma jiri karno 30 sano aan ku jirno ha la siiyo Soomaalida kala chance ha la wareejiyo magaalo madaxda waddanku ha socdo ha helaan walaal dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda ha helaan anagu runta markaan u hadlo xamar dadka ku jira oo muwaadiniinta ah xitaa jaanisla.
يكون صدان سبت وعي تاي مواد القصوى مالي أنت جروجي سقصوى بحه المهم هي سأرد سلنها وحي أي عون الهاين إيه وحي أي عب الهاين أو وضد عصق الصعود قرحه كوقف سنة أيه أرنت أسي ما جيده ما جيده ما أي جيده ما لغون ولا عن كرسي ده ور إلهي ما إلهي من ليه لغو ما تشير كرسي ده كوه حمر كوه يحترق كوه بابا أي Soomaalida kale taan sidan u maaragtay qurbaha joognay oo waa kuwa caruurta yadeey laba laba saddex saddex afar afar baa la soo korsaaray habeen walba tuuga u dilaysa ama baraayo kale to ay u dilayaan xagee baan ku noqonayna anaga dhan waxaan maxbuus u nahay oo saa ugu xiranahay oo qaranka Soomaaliyeed oo dhan uu walaalayaal maxbuus u yahay waa magaalada Muqdisho oo amuuraheedi amarradeedi aanu saari lahayn si kasta hadii la yeelay wax dadka Muqdisho dowladdeedka dadka dawlad deedka ah baan la hadlayaa walaalay dadka muqdisho dadba waxay u fasiran doonaan hadhow qabiil baa loo wada qabiil dawlad deed qabiil male dadka muqdisho ku dhex jiray ee dawlad deedka ahay waxay raban lama yaqaan marka dadka aqliga lahow iska fahma dawlad deedku wuxuu rabaa waa tuugi hanti buu haystaa ee wuxuu isleeyahay dawladda ay timaado wax ku kala socon mayaan ee wax weeyaan waa kii rabay inuu lugta saa wax ugu walaaqo sadon sano walaaqo socdo marka annagu u danayn mayo Soomaali kalena u danayn mayo qaranna u danayn mayo walaalayaal marka arrinta waxa weeyaan waqtigeedii baa la gaaray baarlamaanka Soomaaliyeed runtii waxan ku guubaabinayaa inay arrintaas ay miiska soo saaraan oo ay bisleeyaan oo waqtigi arrinta laga wada hadli lahaa Soomaali hadaan nahay waxba isu qarin mayna walaalayaal waanu daalanahay naf baanu nahay dal iyo dibadba waa ku baabacnay dawladdii maaragtay maanta aanu xitaa dadka yagii maaragtay ugu tagtay Liibiya oo Hindiya ka soo deysay oo meel walba ka soo deysay oo dadka yagii sida ay diyaarka ugu yihiin oo aanu bislaanay oo aanu sida u dhirsugaynay baa maalin walba wax weeyaan dhuqbuq dhuqbuq qarax dhabaal kala dhig ma kuma jiri karno waa dhammaatay waqtigii xamar waxay noqonaysaa magaalo Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed ay degan tahay magaalo madaxdu waqtigan haadirka ah uma xamar magaalo madax sida aan waafikadaydan ka hadlay magaalo madax xamar walaalayaal ma qaadi karno waa in laga fariista arrinta dawladuna ay nagu gacan siisa baarlamaankuna uu ka fariista walaalayaal arrinta in laga bedelo magaalo madaxda Soomaaliya gartaasna inta Ilaahay ka baqayso iyo inta muwaadiniinta oo garta qaada haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxsanahay ma waan xamar sadon sano loo curyaansanayn ma waan ilaa hadda garanayna dadkaas dawladiidka ah waxay rabaan bal dawladan hadda socota maxaa laga rabaa waad aragtay say u shaqeynaysay inta in ka badan maxay qaban lahayd waxay qaban lahayd marka waxa weeyaan waxaan rabnaa lama yaqaan waxa weeyaan saan ku socoto ka bacdina waxa weeyaan dawladana 4 sano ka bacdaha iska tagto fawdadu waa iska socoto mid kale ha timaado mid kalena saasan u fawdaynaynaa kuma jiri karno qarni baa noo dhamaan rabaa allah ya ka allah soomaaliya waxaan anigu qabaa in arintaas ay dawladda iyo dadka wax garadka ah iyo baarlamaanka uu soo farageliyo waqtigi miiska la soo saari lahaa in la joogo in xamar magaalada madaxda laga wareejiyo insha allah taala sababtu waxay tahay mid baa wuxuu yidhi ha waka daahir maxamed cilmi waa fikradaada taasi waa fikradaada in wax meeshaan daarood la yiraahdo iyo wax weyn la yiraahdo walaal ma jira qaran baanu ka hadlaynaa iyo oo Soomaalinimaanu ka hadlaynaa in adigoo kale iyo dadka qabiilada ku wareegaysanayna in walaalayaal waa dadka raba danaha gaarka ah mar hadaa aragti qof qabiilad ku wareegaysanaya oo markii uu wax la sheega dhahaya reer Hebel baa sidana iyo reer Hebel baa laga wadaa iyo reer Hebel baa operation wata qof nooca u fikiraya hadaa aragti wax weyn waa dawlad diid weyn waa kuwa xamar qarxinaayo kale weeye sheekadu qabiil waa ka weyn tahay anagu qarannimaan raadinaynaa walaalayaal waxaanu halkan u hadlayna oo 24 saac aanu u taaganahay oo waqtigan aan rabnaa inaan bush abayno aanu rabno inaan gaarno waa guushii qarannimadaanu raadinaynaa qurbaha waxba kuma haysano dalkiina waxa weeyaan marka isniraahno maanta idin fiican tahay oo isu kin raaci doontaaba waxa la sameynaya wala kala jabinaya marka walaalayaal walaal baa wuxuu ii soo qoray garow hal geey walaalayaal anigu garowe iyo afgooye iyo baladweyne iyo caabud waaq iyo gaalkacyo waa isugu kaymid iyo laascaano
ماشي صومالي اسكو أصغرته اللي جي لكن وقتي كان حاضر كأ مقدشو ويمتلي ويدي مقام كي مقالة مدحنمة وإنه كم من نقطة حمدي أحمد واكو السلامة يا معانتو إن وإنه مقدشة النقطة مقالة صوماليات إن ولم من أهم مقالوين كالصوماليات سيدا لاغوس إنت اللوغة وريتشي مقالة مدحدة أبوك اللوغي وإنه وصمية بل واحد اللي يري كان نختاركو على يري نين بكا بقل أتري udurki anagu xamar waa saari weyn bal hal ugu dayo oo jaaniska hal siiyo magaalooyinka kale oo Soomaaliyeed bishaar khalif aad baan ku salaamayaa walaal aad baan ku salaamayaa marka walaalayaal taas weeye fikradaydu qabiil ka hadlimayo cid durimayo een hawlaha aad wadaan oo aad taqaanaan oo isku qarjajiciska oo qofku markuu meel u hadlo meel loo leexinayo waa haw idinka idin taala laakiin anigu meesha tan hadda waxaan ka wadaa wiil baan 4.5 4.5 ولا وا فكرة حموية وفكرة ده هن عريانية وية وهرنا وانا جهل واحد بوينت اللي يراه ده من أمد الصومالية ده إسكو كرامة إسكو شرف إسكو دين لكن وحيا بها ما أنت عن ربنا وحن دولة دم قلنا جنة هاي أو عن ربنا ماشي كليه أنك متنين إنا نهجا كنا واحد ويان وحيا بها سوالا ليال إن لباب إيو 4.5 كان هبل اللان إيه هبل اللان إيه هبل اللان بقى يدنا كم ده قرن ما يعلم بين فردينينا een taasina wixii ka suurta gali laadahay magaalada muqdisho waxba isu maqarinayno walaal anigu waxba maqarinayo wixii fikrado qaldan waa sheegaya wixii dawladdu ay sameeyso oo saxna waa sheegayna ilaa hadda aan ilaahay ka baqayno dawladda cilad uma hayno dawladda cilad uma hayno dawladda maanta Liibiya tagtay oo dadka yagii aad ogeyd sidii xayawaankii la isku xirxiray Liibiya ugu tagtay oo meel walba tagtay walaalayaal oo tabarteeda aad aragtaan walaalayaal anagu ceeb uma hayno ninkii ilaahay uga furanaayo oo qabyaalad wada oo duqeyn wada oo ay isagay u taala Soomaaliya dhabarkay meel walba uga jabtay hooyooyinka ooyaya oo maanta Ingiriiska ka ooyaya kuwa Kanada ka ooyaya Iswidantan aan joogo kuwa ka ooyaya ilmahoodii laba labada la isu saaray walaal meel ay ku noqdaan bay u baahan yihiin waa in la siiya wadan aan ku noqono ay suurtagal noqoto 30 sano cub iyo cir kuma jiri karno marka magaala madaxda yaa walaalayaal aan waxan yaa banahay yaa nagu shaqday inay xamar marka magaala madax ahaato waligeed waa in laga bedela antaasan qaba in qarannimaan u hadla Soomaalinimaan u hadla de idinkuma soo celcelinaya Soomaaliye taariikhda in Soomaaliyana in waxa weeyaan wax qabyaalad la yiraahdo kuma jiraan in waxna baabiye waa qabyaalad taariikhda Soomaaliya burburkii ka hor wax qabyaal la yiraahdo ma jiraan taariikh yar oo baan idin xusay haddaad gar qaadanaysaan madaxweynihii dhintay baan idin iri inuusan qabyaaladiista ahayn waxaad ugu garanaysaan waa taan idin ku soo sheegay haddana waa idin soo celinaya labadii gobol uu ku dhashay Soomaaliya ugu baabacsanayd marka wuxuu ahaa muwaadin nadiifa muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa waan ka xumahay Soomaali baa fahmi weyday haddana tii baa la wadaa marka walaalayaal warka halkaasaan ku soo gabagabay insha Allah tacaala programka sii sheer gareeya fikradaasna waxa weeyaan de waxa weeyaan idinkaan Soomaaliye gartaa idin dhiganaya idinkaan gartaa in soo hor dhigtay kuma jiri karno qurba baabi isii dalki waa loo baahan yahay Soomaaliya magaalada madaxdeeda hadii maaragtay ay aan ku dayno meel kale in laga dhigo waxa laga yaabaa inay wax hagaagaan maxaa la isugu marmarsiinayaa Al-Shabaab ba xamar ku jirta iyo Al-Shabaab ba xagga qarxisay iyo maxaa ba marmarsiye keenaya walaal meel Al-Shabaab ay ka jirin hal geeyo Al-Shabaab meel aysan ka jirin hal geeyo ama dad Al-Shabaab buulka ay galaan ba ugu galaya oo Al-Shabaab iska celinaya dadka walaalaha iyo Muqdisho jooga ha noqdaan waa haddii ay qarannimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed walaalayaal uu dhab naga yahay hal iska soo saara dadka wax qarxinaya aanu iska qabanno shacabiga xamar haddaan nahay jooga walaalayaal meel kale waxba kama jiraan balcad haddaa soo gaarta wax barbaleena kama jiraan meelo yar yar oo walaalayaal ee Al-Shabaab joogta maahane oo Al-Shabaabtii dhalka madmadoobayd oo barada eeydo isdaba socotay meelo ay yar yar oo ay ku xareen maahane meel kale oo Soomaaliyeed oo maanta dhibaato ka jirta maahane xaqiiqatan markaan idin sheego dadkii Soomaaliyeed sasa gacmaha isu haystaan qalbigoodu waa isku fiican yahay walaalayaal kaadhimayd waxaan rabay ka socotaa kaadhimay kaadhimaydaas hal iska safeeyo hal iska qabto walaalayaal insha Allah ta'ala saasan idinkan idin gar dhiganaya Soomaaliyeed dadka caqliga u saaxiibow waa inaa arintaas walaalayaal aad ka biyo keentaan waxaan u sheegayaa oo haddana ugu celinaya
دولد وحا لسو غاري وقتي مقالة ماذا حدا اللي بدلي لها ويرامات ميل كلا او صوماليد هاو أهارتو إن شاء الله تعالى دمان أمد صوماليد وان سلامي انت سماها جعل هذا الكيغيني وحن رجيني يعني وانا قطان هلا سيشار غرايا برغرامك إن شاء الله تعالى كل خير بان إذن رجيني إسبدل دقدقان رجيني دولد إلا لشقيا رجيني وانو استاغني دولدان صومالي مركانه وانو استاغنا وانو سعوني إن شاء الله تعالى إلهي سكايا راعيو مرة من إينا ديكو نقنو جانسنا دولديد إنا نو جانسينا مرنو إنن إساو دنتي سقاركا آفر إلا باعتاك ساعواتا أو صدن سنة وطن دنتي سقاركا موادلين دا صومالي دل إيا ديباد بغو إنا جانس هلان وانو وقتي قدن بي وانو وقتي مقالا مدحد اللي بدلي لها إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برقرام كانو حان إذن كبرياء إنا شير كريسان وإما هاد سنتهين